gabayadaasoo ku wajahan dhibaatadii ka dhacday dalka soomaaliya. gabayada waxaa tirinaya Mustafa Sheekh Cilmi. gabayga ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa Masiibo. mudanayaal iyo marwooyin ma dhegaysi wanaagsan. in dhaweed ma dowdabin. dusideed iga dayseeni. dubaaqayga waa taan ka jaray. kii dhexda lahaaye. markii diintii laga booday iyo xaqa dariiqiisii. dhaqankii markii laga durgaye aan dayro ka ahaanay. daacaddiiyo lillaahidii markii dana ceebeeyey. dib dambeetayay isugu imaan. warankii loo daatay. dilo dhacaa ha joogtee. mar nabadoodii socon weyday. meeshii degnaan lagu arkaba. daafad lagu qaaday. dembi kii sameyn uu yar yahay daa mid oranaya markaasaan dantiisiyan ka baxay duubayoon dhigayeen maantana wixii igu diray baan daaha ka cadayn allah ayuu dagaaladii wixii dini ku afroobay dan yar iyo masaakiin ku lumay ee dad iyo maal hoobtay waxaan dirac ku weyniyo nin raga geesiyaal dahaba wixii daar burburay dabaqyo dheer yuma yeshiidayay darkadii iyo carshaaniyu wixii jingadaba duuray madaaficis daba joog wixii nalagu soo daayay kisaasda iyo sidii roob wixii nala dardursiiyey wax kastaba waxaan u yaacaynay dhinacna diidaynay dib u soco hor u soco wixii layska daba laabtay waxay doosha nala goynayeen eebahal naloo daadsay wixii ay raqdeenna ay durgeen duurka iyo yahuudka dhiig kastay xabaal uga dhigeen daarad iyo meerad wax dhiig daatay dhaawac istulyay degigsana jiifay wixii maydo raad go-oyo shalay oo disxigu fuulay dangaraarasi codkii xaglaha daalkan ragu weynay dibnaha jiilkii naga saaranaa iyo lunka nagu dibnay dahabiyo wixii faadumaba dib la halaabeystay inan dib ismaradii iyo marwaba lagu dalgowdiiday maxaajabo daboolayd wixii dilaca loo gooyey masaajiiday uga daba galeen dumar ammaan mooday saddex dil isu dhalay lagu kufsaday dirin halkii tiilay hadba inanta daahani furnayn idaarayintoorayda dhalin duurka naga keenay ay daafad nagu qaaday wixii dabar go-oonni intaa laysu diganayay magacyadiin la dagay iyo jabhadu nagu digaagoobay diiratada iyo xagaasadiina hurday ee dirka naga siibay doqon iyo wixii dowdur falan dulinu noo geystay wixii diinta laga booday iyo xaqa dariiqiisa wax marxuun dushiibiya la marin cidda lagu duugay asigoo dariiskiisii qaba dumarku aasaayay dhaqan doorsigii nagu dhacay layska dalaqleeyey wixii ayga danqaadayeen dad aan aqoonayno ayadoo tikufu feenana layska dacal dhaafay daaduunka gaashada wixii yaan la daran deernay lafo aan dub iyo harag lahayn daqaqabneen luudnay wixii ina daymadaasaseen dayga araggeenna sida dul qayaamaha ka yimid dunidu ciyaabtay annagoo dib jira oo lixdada ay dilmo lagu hayno dibba noogu dhacay lacagta sheeg meesha lagu duugay gaarigeenniyay naga dejeen duhurka foodiisa iyagoon xaafadduna iyo la tegin dahoyo meel sii fog oo lagu dawaarayn aan dad abu jeedanle dadku layamaha lagugu dilo dani nagaysiiday ama yay damaacino ku dhicin daan walba u goyni iska daadana xidalo iyo daanyaro wariye digaaggiina waa naga harteen mama aanay dayni intay dalagii beeraha gurteen way nagaga deefsheeni daruurga cuntadii wuxuu yahaba dib isma dhaafayn mid dambare midnirigi daadahayn dayrta midu foola intay soo dacyoon oy qaleen suuqa lagu daadi daa u sariira leh kuraas misis dacal yaalla roobi daadsan daaqada qurxoon oo daawashiga mug leh xariir dalacsan darkoo doq walba leh gaasashooda buuxa dukaamiyo hoteelada wixii laga dareerayay
dadka qaar maryahow goobanaa duwdow ula rooray dushabaan wax qaadi iyo gamcay ah waxaan dadnuucaynay daguusiiyo faraashiin alaab dul iyo hoos bucda dahab iyo naxaas iyo wixii dadabdhagu yilay dib jiriyo wixii tuugurtay dilindilqaynaayay magaalada la daabulay ee dhammaan dibadda loo dhoofshay warshadihii dalkeennoo dhan landaase laga hayna fiila dabar in la eg ugama tegin cudur hadaaceene qabowdaiyihii maydka way dabay u dhoofsheene dowladnimada raadkee la tiray dibu xusiisteeda diiwaanada qoraaladay lahayd meel xun lagu daajay degdeg hadal isgaarsiinta adiri telefoonka telefishin la daawanahayiyo fiidiyo haduuba wax dareen ku jira horumareed daba yaraad beere morya niman dallaalkoodi ihi uu hor doodinayay dariiqyada waxay nagu dhaceen dacas madhaafayni ku nasiibso kaa darafka xiga kaa dambeya naagta bagdhe daalinin waxayna tiri diirad nagu leefi duqa joogso waa baarashada dadabdhigeediiyi duu afkaaga bayayna dhaheen iyagowsdambeedyadaye dalqadeenna waa fiiriyeen sida dabiibkii islaam digatay oo buuxda oo dabacsan oo uur leh dollar baa ka buuxana dhaheen oo gacan u daayeeni dhiigyo durduray waan ogeyn oo lagu daway soose hantideenna yay dilindilayn baan daawo ku ekaanay warii daayi oo dhiga ilayn doodi waa beriye dusha goortu saartow la tegi duco u raacsiinay aqli iyo damiir baanay qabin meel dibaaxidoyi xataa dad in la cunay baan hubnaa diinya waa sahle afartaa danaafadii larkii dararshibkeedii dheh daliigihii masaa'ibihii damaqyadoodii dheh dungo'ii dareenkiina helay degegiftiisii dheh dawannadii balaayooyinkii dalalamtoodii dheh dooxaanihii dabradii cadowyadii dihin dihiisii dheh doolaaladii danqaabadii nacii dabiinadeedii dheh daldalaashadii dulliga bililiiqada daqaradiisii dheh dad la rogay dabaadigii ka haray dulgulihiisii dheh waa yahay intaa waa dabray oo daabac oo dhigaya ta ii dihan darkeediina u jiro aan dawliska u jiido derderyada dafigii hidigta iyo xanag waxduuduubka digta qabacda bir dananaysa oo duulaysoo dhacaysa wax deligan iyo waxa daadsan iyo waxa dacdu yaalla dacsoo doonaa daloolkan qabici lagu dinaxyeyi firqi waxaan maraakiib karnay oo dadban nala maaxay wax dushiisa biyuhoo ka go'ay oon la dibatowni naftu kiiyay daysaba wixii daafta laga tuuray hadba dowladdan galaysnidaa diinna yeeranaysay dunyaha wixii lagu baqtaye nala degtay shiiday wax maydkeennu dulu caaryayay muddada iyo xebtoo dhan dattoro iyo culimaa udiin digay ogleynayay indheergarad waxay naga dacyeen ee la daabaxayay qabiil iyo dekaanadii wixii lasu dabandeebay waa reer ducaale ha la dilo daabcadda u rubtay sida deeradii iyo goodirka didib afmeer yacnay gugoo nagu darooriyo cunkodii duuran u hoyaadnay dardhashada qabowgiiyo qufada daamanku isdhaafay annagoo degoba oo qaawan oo muruxsan duubnaanay degaantege tukuhu uu ka tegay danina geysiiday ubaddaa darfaha ina hayay oo dobabma ahayn darxumada baroor aan damayn naga dul yeeraysay halkaasaa la degi bendembila dadan ku maaweelay sida doon jiilaal adagii dilay duuqalalu soconnay wax qaxootigeenna uu durduray ina data u joogo joornaaladu waxay daabaceen si darxumadeenna wax indhuhu ilmada daadiyeen kiina soo dayaba sanka waxuu daloolada qabsaday kii dug naga qaaday dib u dhigo harkaha dubeeshadiiyo doog baxiyo cawse in maryihii la daabo la cunay dunidii faafsheene qarankiina waatay dusheen oo daadku la caruuyay calankiina dalow laga rid wuu dabayshadaye qalbiyadu dunaa kala tago loosu dibu waaye nin weliba deegaanku ka yimid oo duraad furaye inay deristo waa calaf mar kale saadid baa galay dembigaasi waxa uu dhacay ee dabka u qiiqay haddaan daribta laysiinin oon kuruska lay daynin dabac iyo haddaan umatada daqayda lay raacin duuf iyo ciidba hilibkan ku rogi yaan dib loo cunine sheeko saduul horuu yidhi haddaan dacal ka soo jeexdo islaantii qadada loo diraye diga ka hoosiiday daboola-aan intay kari istiri deebta ku habaastay ayaduba docdooday ka cuni deeb xambaaluud iyo dawligaa abaalmarinta bixin oo daallimiin qabane derajadeenna eebbaan ka sugi
oo deeqma waayo ahli midse iga dardaarana haddaan diin ugu soo laabto dad isdhalay oo dintoodu isku taal oo diin qura sheegta dubka dhaqanka diinta iyo afkana aan kala duwnayntoona dariirta iyo colaadaha dhex yaala waa doqonnimayey qalbiga daxal ka soo feeya oo daahir iyo laabta isku duubni iyo hooy midnimo daabka u adkeeya isku duubni iyo hooy midnimo daabka u adkeeyey.